kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada aad daawan doontaan waxa ka mid ah gudoomiyaha shaqada madow ayaa shir gudoomiyaha shirka 8-aad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka iyo hay'adda Nice Foundation ayaa heshiis isfahgarad ah wada saxay taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in 12 ruux ay gacanta ku soo dhigeen oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday baska ay saarnaayeen ciyaartooyda Koonfur Galbeed gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaala ayaa dhagax dhigay wadan laami ah oo isku xirto wasaaradda arrimaha dibadda iyo masjidka minaaradda ee degmada Hodan dawladda Mareykanka ayaa ka soo horjeestay heshiis beenaadkii Muuse Bihi iyo dawladda Itoobiya dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in hawada ay ka celisay diyaarad ku socota Hargeysa madaxweyne lafta kareen ayaa kulan la qaatay safiirada caalamka ee Kenya ku sugan guud ahaan warkaas ka daawanaysan TV-ga wadaag wanaagsan